munaasabadan oo ahayd mid jaamacadda kid ay ku soo bandhigaysay deeqaha waxbarasho ay bixinayso ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo bahda waxbarashada ayadoo lagu qabtay xarunta Orange Worldwide ee magaalada Muqdisho Cidruus Cabdullaahi Muuse oo jaamacadda u qaabilsan dhanka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyay fursadaha waxbarasho ee jaamacadda ay soo bandhigayso jaamacaddu inay si toos ah ardayda Soomaaliyeed ama reer Muqdisho u siinayso scholarship isla markaasina scholarshipkaas oo ardayga ka haqabtiraya waxbarashadii koow caafimaadkii labo cunnadii uu isticmaalayay qofka ama uu doonayo inuu ku noolaado chiefkii iyo meesha uu seexan lahaa Xuseen Cabdullaahi Qaraabo oo ah gudoomiyaha ururka Gidso iyo Sultan Maxamed Sultan Cigale ayaa ka hadlay madasha waxaana ay sheegeen in fursadani ay tahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay waxbarashadu waa tiirka nolosha bini'aadamka ah wadan walbana wuxuu horumar ku gaaraa inay jiilka dhalinyarada soo koraya ay bartaan caalamka tiknoolajiyada uu marayo maadaama dalka uu aada ugu baahan yahay in mawaada ama waxa loo yaqaano humanity in la baro sida la iskula shaqayn lahaa team work oo kale sida loo xalin lahaa khilaafaadka maadaama khilaafaadku uu dhex badan yahay sida dadka loo abaabuli lahaa waxyaabahaas oo dhan khidma albashariya dadka sida loo bar lahaa Raul Farma oo ka mid ah maamulka jaamacadda Kate oo asagoo ku sugan dalka Hindiya habka fogaan araga uga qayb galay kulanka ayaa sheegay ardayda Soomaalida ay siinayaan fursad aad u fiican So talking about the opportunities which the Somali students have So there is a full scholarship opportunity which you can avail So it is the program is called Study in India and it is the scholarships are partially funded by government of India and partially funded by government of by KIIT So my colleagues Mr. Raidrus and Mr. Adipita from Abusto Group and from Orange Worldwide Jibriil Umar Maxamed gudoomiyaha shirkadda Orange Worldwide ayaa deeqahan waxbarasho ku tilmaamay mid ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka faa'iideysan karaan si ay ugu guuleystaan ay tahay inay iska diiwaan geliyaan xafiisyada shirkadda Orange Worldwide ee ku kala yaala wadamada Geeska Afrika in shirkadda Orange ay bilaawday aan barnaamijkan ay daahfurtay ardayda diiwaangelintooda hore diiwaangelintu waxay u bilaabatay Ethiopia xafiiskeena jigjiga arday badan ilaa 300 arday ah fursadii loo ogolaaday alxamdulillaah ardaydii maanta waa labada diiwaangeliyay waxaan rajaynaynaa ardayda Koonfurta iyo Waqooyi iyo gobolada Soomaaliya qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale East Africa xafiisad aan ku leenahay sida Djibouti iyo Kenya iyo Uganda iyo Sudan ayaga inay ka faa'iideystaan dadka dibadda jira oo kal fursadaan daneenayo ayagana waxa u furan inay wakiil ay soo dirsadaan ama waalidkooda ama asxaabtooda jaamacadda Kid ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Hindiya ee deeqaha waxbarasho siinaya ardayda u dhalatay wadamada colaadaha kasoo kabanaya iyo kuwa ku nool wadamada saboolka ah ee Soomaaliya ku jirto Cabdullaahi Maxamuud Amin Cabdullaahi Qorshe warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho